Ururka gargaar charity group oo inta badan ka shaqeeya taageerida dadka danyarta ayaa inta badan 112 caruur ah dhar iyo kabo ugu qaybiyay barxadda dugsiga Daalo ee magaalada Ciirigaabo si ay ugu ciidaan maalinta Ciid al-Fidriga ee fooday nagu soo haysa. Diiqdan ay iska soo ururiyeen dhalinyarada kumidowday ururkaasi iyo dhalinyaro kale oo dalka iyo dibadda joogta ayaa waxa ugu horeyn ba faahfaahin ka bixiyay diiqdan iyo inta ay ka kooban tahay. Gudoomiye ku xigeenka ururka gargaar Maxamuud Haaji Cabdullaahi Khan iyo qaar ka mid dahul wadeenada ururkaasi maanta halka waxaan isugu nimid dii aanu nahay ururka dhalinyarada gargaar group gargaar charity group inaanu halkan maanta farxada maanta ciida ay kala qayb qaataan dadka danyarta ee ku nool gobolka Sanaag magaaladiisa gaar ahaan magaaladiisa Ciirigaabo dadkaas oo isugu jira dad dhimirka ah dad wax ma haysta dad agoon iyo raja dad suuqjooga oo sida darbajiifka marka maanta halkan waxaan ku gudoonsiinaynaa dharkoodii maanta ciida ay ku farxi lahaayeen nagu qayb qaadan lahayn farxadda maanta ciida tirada maanta aan ku gudoonsiinaynaa halkan ciyaalada waxa weeye 112 ilaa 30 qof oo baa tira iyo caawa lagu gudoonsiin doono oo ay ku jiraan dadkii dhimirka iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii naafadaha alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa wax qaali ah runtii in maanta halkan lagu gudoonsiiyay 112 qof oo dadka dhimirka ay ka mid yihiin dadkii darbashiifka iyo haddii la keenay dadka naafada dadka agoonta iyo rajada oo maanta halkan farxad weyn ah inay ka qayb qaataan ciida sida ninka aabihii nool yahay runtii maanta ciidka haysta si leeg inuu ciido ma aha markii koobaad iyo markii labaad midna waa markii toddobaad baan oran karaa waxa weeyaan dhalinyaradan gargaar charity group dal iyo dabadba dadkii ku darsaday iyo dadka gruubka ka mid ah runtii waa wax isku xidhan waa markii koobaad maaha waxa weeyaan dhalinyaro haddii labaad kaliya mutadawiciina jecel in dadkooda agoonta dadkooda wax ma haysatada inay dar yeelaan hadaan nahay gargaar charity group aanu halka ku gudoonsiinay ciyaalkii yaryaraa ee agoontii rajada iyo agoontaba ahaa dadkii danyarta ahaa ee baahiyaas gaarka ah ay haysteen ayaan wax ku gudoonsiinay dharkii ciida si ay ula farxaan walaalahooda kale ee faraxsan dadkii soo dhiibtay mutadawicnimada uu soo dhiibtay inay ka farxiyaan walaalahoodna aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood waxaan leenahay waxaad ka farxiseen dad danyar ah oo u baahnaa oo walaalihiin ah ilaahay baa idinkana xasanaadkeeda idin siin doona gargaar charity group ku noqon maayo hadalkeeda waa sidaa horeba loo sheegay waa asxaab ku bahowday inay walaalahood danyarta ah taakuleeyaan meel kalena jilcad kuma timaadee qof walba jeebkiisu gacanta geliya taas waa taa waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii rag iyo namaba lahaa ee qurbajoog lahaa ee qoqoljoog lahaa dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa hadafkeenu lahayn inay maanta inoo hirgashay taas waa taa waxaanu u ballanqaadinaa danyarta wax maanta uun aab maahay waa mid socon doonta hadduu ilaahay raalli ka noqdo waa mid socon doonta waxaanu ku dadaalaynaa abid intaanu maxay tole awoodno ilaahayna hanala garab galo inay socon doonto qaar ka mid ah waalidiintii caruurtaasi deeqdooda ka faa'iideysatay ayaa halkaasi uga mahadceliyay ururka gargaar charity group gargaar caruurta nooc ilaahay khayr hasii ilaahay khayr hasii ilaahay dambigooda ha dhaafo walaal waxaan rajaynaynaa walaalaha iyaga wacan wanaagsan ee caruurta nooc ciidka Ramadaan ma sha Allah in ilaahay khayr u dhaafiyo baan u rajaynaynaa ururka gargaar caruurta nooc ciidka waa mahadcelinaynaa ururka gargaar ee nooc ciidka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo intii ka soo shaqeeyay deeqdan uu bixiyay ururka gargaar charity group ayaa noqonaysa deeqdii toddobaad uu gaarsiiyo danyarta magaalada Ciirigaabo Cabdiraxmaan Axmed.